roobab lagu diirsaday ayaa xalay gelinkii dambe ilaa saaka ka da'ayay deegaano ka tirsan gobolka salal. roobabkani oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkani salal. inkastoo ayna jirin wax khasaara oo ka dhashay roobabkaasi ayaa hakad geliyey isku socodka bulshada, waxaana xusin mudan in raxmadda roobka ee ka curtay gobolkani salal ay sababeen in saaka deegaano badan ayna ka suurto gelin tukashada salaada ciidalfitriga sida xariirad, habaas, cabdulqaadir, jiri iyo deegaano kale. kadib xidhiidho aynu la samaynay dadweynaha iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani salal, waxayna noo xaqiijiyeen in haba yaraatee ayna jirin waxyeello ay geysteen